haweenka gobolka bari ayaa taageeray heshiiskii ka soo baxay dhawaan magaalada Gaalkacyo ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo weliba Puntland. Marka la warkan waxaa boosaaso ka soo diray Cabdiqani Boos. Kulankan ayaa ah mid ay isugu yimaadeen haweenaha gobolka bari kaas oo ay ku taageerayeen heshiiskii ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay wada gaareen madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikareem Xuseen Guleed. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Bari. Gudoomiyaha urweynaha haweenka gobolka Bari Maryan Guduud ayaa ugu horeyn madasha ka hadashay iyadoona ka warbixisay kulankan ujeedkiisa. Waxaan u dhaadhaco marka ujeedadii shirka loo qabtay. Shirka waxaan u qabannay dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo ayaan u qabannay. Waxaan u qabannaa mar waa baaq nabadeed, marna waa taageero. Waxaanu taageersanahay qodobadii ka soo baxay Gaalkacyo oo heshiiska lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheikh Sharif. Go'aamadii la isla gaaray oo nabadda ahaa oo ciidamada kala qaad ahaa baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay taageero, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay heshiiska waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa heshiiska halkaa ka dhacay insha allahu inuu noqdo mid taabo gala, hirgala. Ilaahay sidii loo qaatay ummadda looga sheegay loogu farxay uu hirgalo inaan wax soo noqnoqon, in dowladda dowladaha mas-uulka ah Ilaahay ka sokow iyo ciidamaduba ay qaataan. Qayb ka mid ah haweenaha gobolka Bari oo iyaguna maanta kulankan goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna taageeray heshiiskii ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan taageeraynaa heshiiskii ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Wuxuu ahaa maalin loo baahan yahay, waxay ahayd waqti ku habboon, waxay ahayd waqti aad baahi loogu qabo nabadda, dadkuna aad u jilcay. Annaga waxaan ahay gabdho meel kasta aan joogno, waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaynaa nabadda. Waxaan rabnaa in ay nabaddu noqoto mid dhaxal gasha. Waxaan codsanayaa inaan laga harin, waxaan codsanayaa in la xoojiyo. Warrow naga daaya dhibaatada, war waa naga ooyisay, war ilmaanu dhaawadka ku qaaday, war geedahaanu ku dhalay, war waa isku furannay, war waa ooynay, war asaga baanu qaadnay, war dhibaatada naga daayay. Nabaddaana taageereyna in la heshiiyey dadku waxaanay dadku waa walaal, waa wada dhasheen, waa isku degeen. Maxay ahayd tawaawidii abtigiis, waa xududii xigaalab lama kala maarmo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, boosaaso.